ugu yaraan 4 qof ayaa lagu dilay 19 kalena waa lagu dhaawacay toogasho wadareed ka dhacay magaalada Ibrahim ee gobolka Alamba sida uu biliisku sheegay biliiska ayaa goobta ka helay meedka laba nin iyo hal qof oo dumar ah halka qofka afraadna uu dhintay dhaawac soo gaaray sida uu sheegay isbitaalka dambi baarayaasha ayaa baaraya sababta ay dabladeed u socdeen dibanayaasha maba ay wateen Mr. Valenza ayaa intaa ku daray ma jiraan wax tuhmaha oo laga qabtay in ka badan 400 oo toogasho wadareed ah ayaa ka dhacay gudaha Mareykanka sanadkani sida uu qabo kaydka rabshaduhu oo ku qeexay toogasho wadareed dhacda ay ku dhaawacmeen 4 ama in ka badan Rabi Ahmed Yuri CBS TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adiga internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121